sidaa daraadeed annagu ka ambaqaadeyno talada guud ee gudoomiyaha gobolka aan duqan muqdisho ayaan waxaan isku afgaranay in la sameeyo shan maalin ku saabsan tababar la xiriira arrimaha dhulka kaliya taasoo loo qabanayo guddiga xallinta khilaafaadka ee heer gobol iyo waaxyaha kala duwan ee dhulka iyo qaybaha kale ee khuseeso oo qaybta sharqiyada iyo qaybaha kale la xiriira muhiimadda tababarka halkaa laga faa'iidayo waxay tahay sidee yacni guddigan xallinta khilaafaadka iyo dhulka ay u maraan marka qof muwaadina oo cabasho qabo oo la xalinayo oo yimaado sidee kiiskaasi lagu xallaa maxay isticmaalaan sidoo kaleto waxaan rajaynayaa macalimiinta tababarka halkan joogto amba xbaadka inay sidoo kaletood iyana ay baraan kasoo qaybgalaasha tafaal halkan aan wajoogno wadiiqooyinka iyo hababka iyo xirfadaha lagu xaliyo dhulkan shantaa maalmood ma idala tahay arrimaha khilaafaadka iyo konflaktiga dhulka ku jira ka jira in shan maalmood lagu xallin kara ma idala tahay dabcan laguma xallin karo absolutely laakiin maxaa la samaynayaa arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisu waa arrimo nagu soo laalaabtay gobolka baraadir aadna noo ragaadiyey waxaan u baahannahay shantan maalmood wixii halkan ka soo baxa oo talooyin oo fikrado ah oo cilmi baaris ah oo wax isdhaafsi ah inay saldhig u noqdaan in xal waara laga gaaro arrimaha dhulka iyo wax la xiriira mustaqbalka fog insha allahu tacaala laakiin annaga in maxkamad aan la gaarsiinin oo heer maxkamad ka sokeeya lagu xalliyo oo aan maxkamad lagu xallin khilaafaadka dhulka ani waxaan u arkaa inay tahay arrin ka muhiimsan in maxkamad la aado yarayni kartana cadaawada iyo isqabsiga bulshada dhexdeeda aynu heer sare una gaarin shantaa maalin waxaan isu daarmaynaa inaan khubarada ka faa'iidaysano xirfadaana inoo noqoto xirfad muhiim ah oo nolosheena kusoo kororto macalimiin wax tababaraya oo tababara bixinaya ilaa shanta maalmood oo nagu soo socdo maanta ku jirto ay maaragtay diyaar noo yihiin aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo ay khusaysana waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo shantaa beri aan la dayicin sida ay tahay maaragtay duruusta iyo waxyaabaha aqoon kororsiga ah oo naloo wado laga faa'iidaysto waxaan umaleynaa aayadii qur-aanka uu noo akhriyey saaxiibkeen in ay ku filan tahay barnaamijkan anig tababar meesha oo xoogaa yar in la sharxay haddana waxaa waaye barnaamijka wuxuu idin noqon doonaa kala faa'iidaysi sababtoo ah dad waxaa ku jiro oo muddo dheer kusoo dhex jiray iyo dad cusub marka waxaan idin rajaynaya inaad kala faa'iidaysataan kadib runtii waa maalin weyn inaan maantay u taaganahay xallinta khilaafaadka dhulka sidaan ugu faa'iidaysan lahaynay oo runtii ah probleemyada haysto caasimada muqdisho waxaad arkaysaa mararka qaar laba dukumenti oo wada sax ah oo ka soo baxay dowladda hoose marka waxaan rabnaa maadaama maanta halkan ay ku sugan yihiin waaxda dhulka iyo guddiga xallinta khilaafaadka iyo dhammaan xubnaha ka socdo dowladda hoose xamar qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan tababarkan iyo siduu sheegayba gudoomiye iker tala wadaag ah inaan laga faa'iidaysto oo cilmiga la isweydaarsado bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo